boqolaal qof oo ka mid a shacabka ku nool magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil ayaa maanta isugu soo baxay tukashada salaadda ciidul adxa iyagoo isugu yimid goobaha waaweyn ee loogu talagalay in lagu tukado salaadaha ciidaha. Sidoo kale waxaa kala qayb galay tukashada salaadda maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas-uuliyiinta kale ee hay-adaha gobolka. Kadib markii salaadda la dhammeeyey ayaa mas-uuliyiinta la tukanaysay bulshada, waxay ugu baaqeen in la ilaaliyo nabadgelyada, laysna saamaxo. waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay goobahaasi guddoomiyaha gobolka saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera ahna ku simaha guddoomiyaha Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, iyo xoghayaha maamulka dowladda hoose Cabdikariin. magaaladu waa magaaladiinnii, baddu waa baddiinnii, waxa way ciidii diidaysaa ma jirto. waa magaalo dalxiis, waa magaaladii dhaqaalaha, waa magaaladii xadaaradda. laakiin in la ilaaliyo amnigooda iyo naftooda carruurta ayaan idinku baraarujinno. carruur aan waalidkoodin aan la soo kaxaynin. dowladdu waxay diyaarisay dhallinyaradii dabaasha ilaalin lahayd ee qaybta caafimaadka, waxaanu diyaarnay culammadii iyo baraarujiyaashii. cid kasta oo diyaar u ah waxaa ka miisaan culuus toban kun ama labaatan kun ee dhallinyarada imanaya. fariintooda mar kasta waxa weeyaan isbadbaadiya, handadaallo, badu wax ciyaara maaha. maalin walbana curada ay nagaga dhinta iyadoo dadaalkaasoo dhan loo galay. waxaan ku celcelinaynaa waalidiinta ubadkooda soo diraya iyo kuwa reer Berbera iyo dhallinyarada dabaalaysa intaba inay aad iyo aad isu ilaalinayaan. ilaahay subxaana watacaala camaasha aynu samaynay salaada iyo soonkii ilaahay subxaana watacaala ha naga aqbalo. dabaylaha iyo cimilada imanka aynu joogno walilaahi alxamdu, maanta dabaylo badani ma dhacayaan, si fiican oo farxad leh ayaynu u ciidnay. waxaan rabnaa inaan waalidka mar labaad fariin u dirno. waalidka waxaanu leenahay ubadkeen waa ubad inagu qaaliya, ayuu inaga dayacmin. dadkii ma garanaysaa waalidku la socdo, ee dalxiis ku imanaya magaaladooda iyo baddooda aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa. facilitygii loogu talagalay ciidamadii iyo ciidankii dabaasha iyo qoladii caafimaadka waan u diyaarinay. munaasabadda ciidda ciidul adxada awgeed, maalinta weyne ciidda awgeed, waxaan ugu horeyn hambalyeynayaa madaxweyneheena jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. waxaan ku cigsiinayaa dhammaan dadweynaha gobolka saaxil jooga, waxaan ku cigsiinayaa oo kale dhammaan ummadda muslimiinta ah, ama dunida caalamadeeda ha joogaan ama ha joogaanba Soomaaliland ha joogaane, waxaan leeyahay ciid wanaagsan aynu ku wada ciidno. marka hore ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inagu soo maanta waa ciida inagu soo simay caafimaad qab iyo camal saalaxa. waxaan rajaynaynaa bisha bisheeda ama ciidda ciiddeeda inuu sidaasi leeg inagu gaarsiiyo caafimaad iyo camal saalaxa. waxaan farriin u dirayaa dhammaan wadayaasha baabuurta oo aan leeyahay si deggan oo wanaagsan u socda, si ay u suurto gasho in dadka aad sidaan ay u badbaadaan. muslimiinta meel kasta ay joogaan, gaar ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan gobolka saaxil dadweynaheeda, waxaan leeyahay ciid mubaarak. taqabbal allaahu minaa wa minkum acmaalu saalix. ilaahay subxaana watacaalaa ha inaga aqbalo acmaashii khayrka badneed aynu soo samaynay yowmal carafa aynu soo soonnay. waxaan halkan ka hambalyeynayaa shacabweynaha gobolka saaxil meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. waxaa kaloon hambalyo qaaliya halkan uga diraya maxayada muslimiinta daafaa caalamka oo dhan ku nool, waxaan leeyahay ciid mubaarak. waxaa kaloo halkan si gaar aan uga hambalyeynayaa maxayahaydey xaasaskayga iyo caruurtayda, waxaan leeyahay ciid mubaarak. waxaan gaar ahaan u salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, guddoomiyaasha labada gole, xildhibaanada, wasiirada, dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliland. waxaan leeyahay ilaahay, waxaan idinka baryayaa dhammaan shacabka gobolka saaxil iyo dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Shafiic Cabdi Maxamed, Bulsho TV. qoonmaal islaam iyo fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? islaam iyo fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. soo qor fatwa ama islaam una dir 1500 eber. maxaa ku dhibay isticmaal
somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo macmiil ma ogtahay in aad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri dhul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile wifi geel ari dahab lacag iyo internet bilaash ah hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleyste isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 4 gees nasiib wanaagsan